u arkay asigoo darawalkii jooji gaariga dhihin ayuu daaqad iska tuuray. Daaqadii furdi gaariga jooji ma wariyanbo, halkaasuu adkaysa waayaba qarax iyo haduu maqlado iyo cayaalkeygii xaaskiga kuugaa daaqadu iska tuura dalak. Iga badan kale baad qaado qaado, kuwa kale kaboos qaado qaado, kale waxaa danto loo qaado qaado, ila dambi maasaar qaado qaado, sodhawaw kale qaado, dooni waa daqana biil qaado qaado, ama yurubaad ceer qaado qaado, sodhawaw kale jawi qaado qaado, abbixin joogtaan qaado qaado, gimi daatiin igu qaado, gimi daatiin igu qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa nagala socotaa mar walba waa jenaalka Cagacadde Production. Fadlan haddii marka koowaad aad soo booqatay ee tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, aad oo maasad tihiin. Maanta waxaa idin hayaa barnaamij khaas ah oo ka duwan barnaamijyadii horeeto ee ama sheeko sheeko qof bulshada u taqaano. Maanta waxaan halkan ku hayaa afar sheeko ee noo soo direen taageerayaasha Cagacadde Production ee nagu soo direen dhanka WhatsApp-ka. Adina waa nagu soo diri kartaa lambarka shaashada ka muuqda inaad mar walba nagala wadaagto sheekooyinka ah ee soo qisooyinka wax walba. Halkan baa ku soo gudbi doonaa insha Allah sheekada koowaad. Waxaa noo soo diray walaalkeen Xasan Birro, aad oo masata Xasan Birro, sidaan mar walba nagala socoto. Xarfaan ayaa gaari BL ah saarnaa, sheekada waxaa ku tahay xariif oo BL saaran. Xarfaan ayaa gaari BL ah saarnaa, Facebook ayuu isticmaalayay. Xarfaan kale eegay ama soo ag fadhiistay wuxuu raba marka lama yaqaan saaxiibka wuxuu arkay asigoo qoraalkiisa la qashaay, qoraalkii uu qoraayo oo qofkaasiga camal uu qoraayo oo qofkan kale agsiisa soo fadhiistay sheeg marka inuu ka qasho raba marka inuu arko raba uu qoraayo abooyelowgaan iskama waalinbo. Xariifkii intuu fikiray ayuu sheekadii bedelay. Muxuu ku bedelay? Lama yaqaan. Wuxuu ku bilaabay aqii filaaqadii, gaarigii waan saaranahay, meeshiina waan u dhowahay, waana isqarxin rabaaye adiga xayaalka iyo xaaskayga kugu ogahay. Xarfaankii intaas markii uu indhihiisa ku qabteen uu arkay asigoo darawalkii jooji gaariga dhihin ayuu daaqad iska tuuray. Daaqadii furdi gaariga jooji ma wariyanbo, halkaasuu adkaysa waayaba qarax iyo haduu maqlado iyo cayaalkeygii xaaskiga kuugaa daaqadu iska tuuray dalak. Kii kale wuxuu dhahay xarfaankii kale kulaha fuud oo murux adigaa xoolo dambeeto fiiri doonini. Haa, waxaa waaye waxyaabaha qaldan aa xoogaa isha aan ku xadeyno waa qalad. In lagaa batisan waa istaeshaaw. Aad oo maasata baraada sheekada noo soo diray, sheekada labaad noo soo qabo. Waxay ku saabsantaa nin cadaan ah iyo naag cadaan ah, ku saabsantaa sheekadan. Sheeko cajiib ah, nin cadaan ah iyo naag cadaan ah ayaa isguursaday oo dhalay cunug madow ah. Ninkii oo xanaaqsan ayaa dhahay ana waan cadahay adina waa cadahay, maxaa waaye cunugan oo madowga ah noo dhashay? Waxaa waaye awursi Ilaahay waxaa waaye laguma diidi. Naagtii kulaha adoo kulul iyo anoo kulul ayaa isku taganay, sidaas daraaddeed cunuga wuu gubtay. Cunuga wuu gubtay, indhahu taagay. Ninkii hadalka ayaa ku xirmaday markii la dhahay adigoo kulul iyo anoo kulul isku dhacnay, sidaas daraaddeed cunuga wuu gubtay. Micnaha kaale digsi guulaya maa micnaha cunugana ka dhigtay. Kiib guugin aqulle baraada sheekadan soo diray waa Faarax oo dalka Holland joogo, aad oo maasataa baraada sheekada saddexaada noo soo qabto. Sheekadan way ku duwan tahay sheekooyin kaleeto. Wiilii awowgiisa ku saabsantay hadda ka hor ayaa waxaa isa soo raacay. Wiilii awowgiis waxayna marayeen magaalada, markii ay daqiiqado socdeen ayaa odaygii waxa uu arkay macalinka dugsiga, waxa uu wiilkiisa ku dhahay, wiilkayga orod oo dhuumo maanta dugsiga fasax la'aan ayaad u gembisay, fasax la'aan u gembisay. Wiilkiis kama waan u dhahay kulaha, wiilkii kulaha awowga orod adiga dhuumo, waxaan ahaa macalinka awowga aan maanta dhintay, sidaas ayaan dugsiga ugu gembiyey. Subxaanallah, akhliga ku jiro leedah wiilkii akhrin oo kaysa hore awowga maanta dhintaa dhahaa, sidaas daraaddeed dugsi ugu gembiyey. Awowga dhan maxaa u dilaysaaba dugsi hal maad u gubisay. Noo soo qabo sheekada ugu dambeysa ee sheekada sheekooyinka asxaabta noo soo diray dhanka WhatsApp-ka. Xariif Abtuy ah, Abtuynimo sheekooyinka badanaa Abtuynimo aan ugu soo qaataay.
xariif abtuu ahaa ayaa naag loo guuriyay habeenkii markii la gaaray markii duurka laga soo baxo dadka waxaa waaye markay xaafado ay soo hoyaan labadii misaas kusoo haraay waxaa waaye bur iyo briisi ama loo kala baxaa saaxiibka xaaskiisa meel uu hadalka ugu bilaabo ayuu waayey qolaha markii dambe wuxuu dhahay abaayo hooyada ama ma ogtahay inaan caawa halkaas seexanayso maxaa ugu ogaa weeshay waayo meeshaa ka soo wadatay waxaa keen kartay gurigaaga way ogta hooyada hadal cabtoonin meeshu ka gaaraa deh meeshu ka gaaray aad umaasadtihiin asxaabta nagu la xiran dhanka janaalka caay cabdi production insha allah subscribekeena hore u socdaa maasha allah haddaan nagu cusub tahay haddaa hore nagula jeeda aada umaasadtihiin waa inoo sheekadan sheekadooyinka kala xiga waxaan iloobin inaad sheeko noo soo dirto mar walbana waxaad qalbigaada ku heysa noo soo dirto sheeko qisooyin waxyaabo badan insha allahu waa idin salaamayna kiib goodbye.